waa tahay dhegeystayaal meel kastoo daafaha adduunka aada nagala socotaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oo aan ku eegi doono doorka ay ku leeyihiin haweenka soomaaliyeed ee dowladda soomaaliya iyo weliba qoondada ay u qorshaysay dowladdu soomaaliya haweenka soomaaliyeed. Haddaba waxaanu wax ku weydiin doonaa gudoomiyihii hore ee haweenka soomaaliyeed caashe geystiir oo ku nool magaalada Gothenburg. Kusoo dhawow caashe geystiir barnaamijkeena toddobaadka iyo arrimaha bulshada. bismillaahi raxmaan raxiim. runtii aadaa umahadsantihi fursada qaaliga aad na siiseen. Waa dhowahay, aad ayaana idinkaaga mahad celihaya. Caashe geystiir, waxaad ahayd haweenka furfurcoon ee waddanka guud ahaan ka shaqeeya u doodana xaquuqda dumarka soomaaliyeed inta ka maqan, bal ugu horeyn bulshada inteeda kale inaanay ku aqoon baa laga yaaba. Horta, caashe geystiir waa tumar, bal magacaaga oo saddexan iyo taariikh nololeedkaaga kooban baanu jeclaan lahayn inaad nala wadaagta anaga iyo daawadayaashaba. Aada u mahadsan tahay. Magacayga waa Caasho Cumar Maxamuud. Runtii Cumar geystiir waa naanays uu aabahay lahaa, caano ku ahaa. Aniga waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ku dhalatay, ku barbaartay magaalada Muqdisho, wax ku baratay canshuurtii dowladdii waagaas jirtay, dugsi sare kaga baxday, waxbarasho indiya u doonatay, cilmi nafsiga baratay, dib ugu laabatay Soomaaliya inta aysan dowladdii hore dhicinna, soo gashay dalka Sweden 2009kii na ku laabatay Soomaaliya, ka shaqaysay anigoya haweenka Soomaaliyeed oo advisor u ah prime ministerkii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadibna waxaan u gudbay oo haweenkii dhibaatadii waqtigaas jirtay iga codsaday inaan hogaamiyo oo aan matalo haweenka Soomaaliyeed, shacabka Muqdisho ku nool oo waagaas dhibaato aad u badan ku jiray. Waxaana u gudbay inaan noqdo haweenka qaranka Soomaaliyeed. Muddo 2 sano aan ka shaqeyhayay isku xirka haweenka Soomaaliyeed, maadaama dowlad federaal la qaatay ma aragtay gobolladii Soomaaliya sida ay dumarka isugu xirmi lahaayeenna xoog uga shaqeeyay. Runtii dumarka Soomaaliyeed oo ah dad aad u wanaagsan, daneeya qoyskooda, walaalahood, dariskooda dhibaatada jirta awgeed, yacni fursadda iyaga ay siiyay marka geli doonaa howlihii aad soo qabatay amba waxyaabihii aad dowladda usoo qabatay Soomaaliya, bal intaynaan u gudbin intii aad gudoomiyaha kasoo ahayd amba aad hogaaminaysay haweenka Soomaaliyeed meel kasto ay daafaha adduunka ay ka joogaan, ma jiraan waxyaaba horo aad amba xilal horaad dowladda xaggeeda aad kasoo qabatay? Xilalka aan qabta waxa ahaa inaan macnaha u ahaa advisor dhanka genderka iyo child protectionka, xuquuqda caruurta iyo xuquuqda haweenkaba kala talinayay ra-iisul wasaarihii hore, islamarkaana markaan haweenka qaranka, haddana kadib dhaawac igu dhacay awgeed dibaan ugu laabtay Soomaaliya 2012 markii dhaawac igu dhacay kadib. Haddana waxaan ka shaqeyhay gobolka Banaadir oo aan ahaa advisor u ahaa gudoomiyaha arrimaha ilaalinta xuquuqda caruurta. Marka labadaas jagoon oon dhinkaas ka hayay, maahana anigu maanan ahayn xildhibaanna ma aana ahayn wasiirna ma aanan ahayn, laakiin habkaasaan uga shaqeeyay Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay caashe geystiir, bal ugu horreyn waxaad nooga warantaa doorashada soo socota. Maxaa dowladda Soomaaliya ay uga qorshaysay markaynu eegno xagga haweenka? Haweenka runtii dadaal badan ay ku jiraan. Intii aan gudoomiyaha ahaa, yacni haweenka Soomaaliyeed ururo badan oo civil society-gana way jireen oo xoog uga shaqeyhaya macnaha inay helaan inay ka tala bixiyaan
waddanka dhibaatada ka socota ama maamulka ama administration-ka sameyhayo inay qayb ka ahaadaan aad ayay u jeclaayeen, maadaama dhibaato badan oo yani wax habka wax loo qeybsahayo haweenka. Waxaan aad ugu ololeynay boqolkiiba ugu yaraan 30 inay meelaha laga tala bixihaayo ama basuushanada waaweyn inay haweenka soo galaan. Dhan walbaba institutionada Soomaaliya ka jiro oo dhismaayo in ay qayb ka lahaadaan, maadaama waxa la matalaya ay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana inta ugu badan ay yihiin haween. Dadaalkaasna maaha dowladda especially waxa ay qabata keligeed, laakiin waa shacabka gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed oo nooc walbaba isugu jira, runtii aad ugu dadaalay. Hadda mar dhowne waataad la socotiin saan filayo in baarlamaanka loo gudbiyey in haweenka la siiyo 30%, macnaha dadkana inay runtii aad u fahmaana fiican. 30% markii la leeyahay yacni kuma eka, laakiin waa inayna ka hoos marin oo dumarka laga waayin jagooyinkooda. Marka macnaheeda waa way ka badan karaan dumarka hadday aad u dadaalaan, raggana haday ogolaadaan macnaha iyaga laftirkooda caqabadaha meelay ka socdaan inay dumarka ay yacni doorkooda qaataan insha allah. Waxaynu ognahay in dowladda Soomaaliya sidaad kaga dhawaajisay in 100% ay 30 qorsheysay in ay xaquuqda ay dumarku u helaan. Dabcan sidii loogu talagalay ma u dhacda, sida imika oo kale maamul goboleedada oo kale ma ka soo xushaan sidii loogu talagalay in ay dumarku xaquuqdooda u helaan? Maamul goboleedada iyaga laftirkooda waxay samaystaan sharciyo u gaara oo gobolkooda looga maamulayo. Runtii waxay ku xiran tahay gobolba suu yahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa aniga haddii aan soo qaato Koonfur Galbeed, markii uu madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan, runtii dumarka wuxuu u sameeyey qoondadooda si gaarayna keligood u tartamayeen, basiishanadoodana si fiican usoo galeen. Dowlad goboleedyada runtii dumarka say u dagaalaan way ku xiran tahay. Haddii sida Koonfur Galbeed oo kale loogu qorsheeyey way u fududaahaysaa. Marka dumarka dadaalkooda runtii meelo badan ay soo gaarsiiyeen waa la socotaa. Baarlamaanka hadda 84 xildhibaano ahaa noogu jira. Marka horena waad la socotiin wuxuu ahaa 14% ku jirtay oo iyadaba aysan dhammayn, laakiin dowladda hadda jirto 42% meelahaas way soo gaareen. Haddana waxaan rajeynayaa in doorashooyinka dambe dhici doono 30 inay ka kormaraan insha allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira caqabado badan oo inta badan xagga dumarka Soomaaliyeed ka haysto, oo inta badan waxay ku doodaan dumarku xaquuqdeedii waa duudsiyaan amba waa la duudsiyaa xaquuqdeeda. Haddiiba aad soo ahaan jirtay gudoomiyaha ururka Soomaaliyeed ee haweenka Soomaaliyeed, dabcan hadda kaalintaadii waxaa ku jira gudoomiye kale ku jira, bal dhaqdhaqaaqii hore ee aad halkii aad kasii waday ma laga sii dhaqaajiyey bay kula tahay, mise dib u dhac baa ku yimid? Horta dhibaato badanaa ka dhex taagneeda isfahmi waa badanaa jiray oo haweenka dhexdooda ah. Runtii ururka haweenka qaranka waagi hore suu u shaqayn jiray iyo hadda waa aaday u kala duwan yihiin. Waqtigii Siyaad Barre Allaahu naxariisto madaxweynihii hore iyo Muraaye Garaad, oo aan intaan gudoomiyaha u ahaa Allaahu naxariistay aan ugu tagay Minnesota oo aan tala iyo wax walbaba aan weydiihayay. Waagi hore haweenka ururka haweenka wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jiray ururka haweenka Dimuqraatiga Soomaaliyeed, wasaarad haween ma aynaan jirin. Wuxuu lahaa awoodi siyaasadeed sidii wasaaradda u shaqeyhayso kaluu lahaa. Waxaa kaloo lahaa sidii arrimaha bulshada oo kale ay hadda u shaqeeyaan, dhankaasna way ka shaqeyhayeen. Dumarka awooddooda aaday u sarreysay. Laakiin markii kadib annaga iyadoo dhibaato dhacday, dagaalo sokeeya dhaceen, cariiriga aad u badan yahay, ayaan dib usoo noolaynay. Gabdho badan oo Soomaali ah
oo aan qabiilna isufiiri haynin ayaa aniga anoo la taliyaha cumar cabdirashiid ah iigu yimid madaxtooyada, iga codsaday in dib loo soo celiyo ururka haweenka Soomaaliyeed, maadaama dumarka federalism uu dhacay ama wasaarad haween ay jirtay markaas. Wasaaradda haweenka laftirkeeda qaarkood caqabad kala kulmeen, oo yani gabdhihii 16 degmood hadda 17 noqotay degmooyinka magaalada Muqdisho u shaqeeyahayay, oo ma aragtay Muqdisho waad garan kartaan problemada ugu waaweyn dowladdiiyo fadhido awgeed, dhaqdhaqaaqa dumarka cariiri badanaa jiray markay wasaaradda u tagaan oo kalena. Xilligaas wasiiradda haweenka u joogtay waxay bilowday inay yani dadka qabiil iyo si kale ay dumarka u tusto, turjubaana keensa ay tiraaho, meeshaasuuna ka dhashay inaan ka madax banaanaano cariiriga qaarkiis maadaama isfahmi waa uu jiro ururka haweenka qaranka saasan ku aasaasnay annagoo isleh wasaaraddii xoogaa, maadaama ay meel keligeed ay joogto ay ma aragtay madaxdii sare kale ay ku dhex jirto bulshada dhibaatada ka haysata ama haddii aan caqabaadna haysato waxyaabaha aan ugu gudbi lahayna dhexdeena inaan ka shirno. Saasuu runtu ku aasaasmay. Caqabadaha dumarka isku dhex hayeen aaday u weyneeday. Dumarka laftirkooda isfahmi waayaa ka dhex jiray, qaarna waxay u arkaan ururka haweenka qaranka inuu dowli yahay, qaarna waxay u arkaan inuu dowli ahayn uu madax bannaan yahay, qaarka dowli u arko iyagana waxaa ka hor imaahaya maadaama wasiiradda haweenka ay jirto ee iyada dowladdii la shaqeyso inuu kaas dowli yahay, bajet gaara ma aysan lahayn haweenka, rabitaan ay iyaga rabaan dhibaatada haysa inay wax ka bedelaan ay ku shaqeyhayeen mar walba waxay ku shaqeyhayeen inayna magac ku raadinin, laakiin ay u xal u helaan dhibaatada haweenka haysata mar walba waa garan karnaa. Guryaha aan ku dhalanay waalidiintana soo koriyay qaarkooda yacni sida wiilka wax loo baro ama loo kaalmeeyo ama uu talo u bixiyo aysan dumarka u bixinin, caqabadaha ma yaro dhan walbay ka jirtay asaas ahaan. Marka haweenka qaranka markii ay qabatay gudoomiyaha haweenka qaranka ee Batoole Axmed Gabale markii qabaheysana ma ahayn mar ay tartan u gashay, wuxuu ahaa mar aniga aan qarax igu dhacayo, dhaawac igu dhacayo, anoo dibadda ku maqan gabdhaha qaar ay isu qabsadeen. Anna waxaan u arkay marka haddii ururka la sii wadi karo ma aragtay talada dibaan soo dhiibay, wax laysla leeyahay oo wax qof qaar uusan lahayn inuu yahay waqtiga ay Batuula ay qabatay xukunka ururka haweenka Soomaaliyeed. Waqtiga adiga dhibaato kusoo gaaray darteed ayay u qabatay Batuula in ay hoggaankaasi hayso. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waanan u fahalnay hadalkaaga. Casha Geystiir, waxaa ka jira isbedel siyaasadeed baa geeska Afrika ka jira, dabcan Soomaaliyana ay ka mid tahay. Waxaynu ognahay in maamul goboleedada Soomaaliya dhowaanahan ay kulan lagu wado ay iskugu yimaadaan xagga doorashooyinka laga wada hadlayo iyo masiirka dowladda Soomaaliya. Haddaba bal maxaa la oran karnaa xagga isbedelka dumarka Soomaaliyeed, intay qayb intay leeg bay ku leeyihiin? Dumarta runtii waa qayb weynay ka qaataan. Waxaa laga hadlayo waxay tahay waa ma aragtay taladii dadka dhibaatada haysatay iyo dowladnimadii sida lagu soo celin lahaa. Dumarka runtii door aad u fiicanay ka qaateen. Waa saan hore ku iri xildhibaanada federaalka iyo marka hore intay ahaayeen way ka badan yihiin, 84 taagan yihiin, weli waxay u doodayaan maaragtay danihii dumarka. Runtii mar walbana caqabadaha iska jirto, maadaama sida wax lagu kala qaatay ay ku salaysneyd qabiil, hadday noqoto gobol xataa weli qabiilka meesha u badan uu jiro, dumarka mar walbaba caqabada aad u badanaa ragga dhankooda uga yimaado, sababtoo ah waa fahamsannaha qabiilka waxaa matalo waa nin raga, mana u arkaan qaarkood inay yani dumarka yihiin qofkii matali laheeday, waayo waxaa lagu qiyaasaa dumarkaas macnaha xataa haddii ilmaheeda ay qolo kale yihiin looma arkaayo macnaha inay wax wanaagsan u samayneyso. Marka runtii dumarka dadaalkooda ma yaro,
إلا أحدنا ما في عن التاجين دلال كانت ضد جوجهاي معها إن هرق وضل معهن إلا أن كجارنا and one vote one person إنك استي وقت بدن أباهن تهاي رجعنا أي أقولادان إن دور كأي دمر كقارة هايان إن تهاي بروشادي متلات دي أي قيب كمد أيهين سيدين أغنى هاي عشا جستير كنت دا لوقو شي دمر كسومالي يدا أمبا أي كسو بحان حقا مامول قبل يدا دو كلا سي أي ولا شاقيايان دولة دا سوماليا إن إنت بدن دتك لدورتا أمبا دتك لسوع كنت دا دمر كسوماليا سيدا مامول قبل يدا دو كلا أمبا دقموين كلا سوا دورنا يدا دتك إن سيدا مقالا نغو ما كينان أمبا ما إمادان دتك حقا أولها أمبا هاوين كي لوغو تلقلي إني حلقا قبتان And dadka xaqo u lahaa mar walba haday rag naqdaa xataa ma helaan dumarka laakiin waxa u dheer waxay tahay wixii maadaama ay oda dhaqameed iyo qabiil iyo loo raadihaya caqabada ragga way ka sii weyn tahay laakiin marka la fiiriyo qof walbo position kay ku habboonayd ma hesha diliira taas raggii dumar way ka siman yihiin qofti meeshaas joogto oo ma aragta say ku heshaba ama lacag ha ahaato ama qaraabo hoose ha ahaato aa inta badan galaan laakiin qofka aan meesha ma ka bixi karaa iyo qof hore wax soo qabtay ama aqoonteedi leh rag iyo dumarba waa wax looga baahan yahay wax khaas u ah ma aha dumarka een aad baa mahadsan tahay een caasha een caasha hadii aan su'aalahayga aan ku sii socdo amba aan su'aasho u dambaysay xagga doorka haweenka aan ka weydiin gal inkastoo aan su'aalo kale ka hayo oo ka weydiin doono een maqaamka magaalada Muqdisho ee 13-kan xildhibaan ee loo soo doortay intaanan taa u gudagelin bal waxaan ku weydiin lahaa in su'aasha u dambaysay doorka haweenka bal maxaad kula talin lahayd haweenka Soomaaliyeed guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa runtii dadaalka ay wadaan inay sii wadaan inay xaqooda ka gabanin in ay matalaan dadkooda nooc walba ay yihiin macnaha dumarka macnaheeda ma aha inay dumar kaliya matalayaan laakiin aqoonta ragga leeyihiin oo kale lahaan karaan meelaha wax lagu go'aamihayana waa inay ku dadaalaan ay u xushaan dadka u qalmo cad u soo goyn karo haddii ilaahay raalli ka noqdo annaga dad muslimiin aan nahay wixii islaamka faraayo oo aan xaq u leenahay inaynan ka didin ay qabsadaan oo waajibaad saaran ay tahay inay raadiyaan si u helaan waa tahay in maalmahan u dambeeyey waxaan ogeyn in baarlamaanka Soomaaliya oo saxeexay 13 xildhibaan oo u matali doona golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya taas oo meeqaamka magaalada Muqdisho lagu magacaabay in ay yihiin xildhibaanadaasi ay matali doonaan sideed u aragtaa caashi geestir ahaan haddii 13 xildhibaan loo magacaabay gobolka Banaadir marmarka qaarkood aniga waxaan isweydiiyaa horta maqaam laba waxood maqaam Muqdishaan ka hadalnaa mise gobolka Banaadir dadka waxay isku qaldaan inta badan waa labadaas aniga waxaan qabaa haddii maqaam Muqdisho uu yahay talada ila badiyo way fiican tahay Muqdisho dadka ku nool waxaa la yiraahdaa 2 milyan 3 milyan kor u dhaaftay 13 waxaan u arkaaba inay ku yar tahay haddii gobol Banaadir laga hadlayana haddee gobol walbaba dadaa degan oo lagu tilmaamaa qof ku dhalatay iyo qof u dhalatay kala yihiin dadka ixtiraamkaasna waa wax ay mudan yihiin dadka qaarkood waxaan qabaa iyadana taladeeda in macnaha shacabka Muqdisho degan ama gobolka Banaadir degan inay council leeyihiin ay wax dooran karaan oo qofkii hogaamin lahaa iyaga uu ka soo baxayo anigu waxay ila tahay wax wanaagsan inay tahay haddii saas loo sameeyo hadda buuqa ka jiro waa maqlaysaa goboladii macnaha qof walba inay ka dhex martaa gobol leh
gobolkii banaadir iyo muqdisho wareerkaasaa jiro in kala saaraan qabi lahaa. Ani maqaamka muqdisho hadduu yahay waxa laga hadlaayo waa wax gooni ah oo 13 waxaan qabaaba in loo baahan yahay inay ka badato. Maqaam muqdisho hadduu yahayna banaadir hadduu yahayna raalli ahaa waxaan qabaa anigu in lala tashto dadka reer banaadir ee xaqa u leh. Waa tahay casha, waynu ognahay toddobaadkan waxa xagga baarlamaanka ku dhigiisa khilaafyo ay kasoo gaareen sida dowladda Puntland oo iyada qudhigeedu iyaduna tiray waanu gwayna, haddana xaggan kale oo ah in ay xildhibaano ka cadhoodeen in ay matalada 13-ka ah ay nay ogolaanin. Aad baad u mahadsantay casha, waqtigaaga quruxda badaneedna siisay. Halkaad nagala socoteen waa Radio Soomaali Weyn, xaruntiisa magaalada Gutabak. Tan iyo intaynu dib kulmi doono waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo anigoo Nimcasagal Xaajiya, sidaa iyo ammaana Allah.